waxheerka gabadha maraya gogosha nabadeed ee laba beelood oo walaalaha ku dagaalamay gobolka Shabeelaha dhexe taasi oo taala deegaanka burka dirneed dhalinyarada iyo aqoonyahanada beesha mudulood ayaa iyagu waxay ku soo bireen gogoshan kuwaasi oo safar nabadeed ku yimid deegaankan burka dirneed waxana ay soo gaarsiyeen xoolo iyo sidoo kale raashin ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan gogoshan waxana wacyigelin ay u sameeyeen beelaha halkan dib u heshiisintooda ay ka socoto nur oo kamid ah dhalinyarada ayaa ugu horeen waxa uu faahfaahin ka bixinaya ujeedka halkan ay u yimaadeen waxaan rabnaa inaan wareejino laba neefo geela oo dhacaana iyo wax yar oo cunto ah oo la socdo raashin ah oo badnayn waxaan rabnaa in nagala gudoomo oon aad iyo aad ugu wareejinayno imaamka iyo asxaabta la socoto oo wasiirada iyo dhaqanka kamid yihiin waxaan rabnaa labadaas neefo geela inaan nagala wareejiyo dhalinyarta niyadeey wadaan maahine wax dheef ma sidaan marka waxaan rabnaa in noolo mara dhaqo nagalana gudoomo anoo afka dhalinyarta ku hadlaayo labadaas neefaan wadna raali ah lagu ahaado qaar ka mid ah dhalinyaradii halkan soo gaartay ayaa waxaa dhankooda ay ka hadleen howlaha nabadeed oo ay u yimaadeen halkan nin qora haysta ayaa waxaa loo dirayaa nabadoon aan qora haysanin wax hirgelaya ma noqon doonto waxaan ka codsanaynaa in nabadoonada lala shaqeeyo si wixii lagu heshiiyey u hirgalaan waxyaabaha hirgelin la'aanta keena ayaa waxay ahayd in nabadoonka looga haro in wixii lagu heshiiyey in asiga looga haro marka waxaan dowladda iyo maamulka ka codsanaynaa iyo dhaqanka kaleba in nabadoonada lagu garab siiyo nimanka dhiiggooda isku soo carfay ee doqomada ah imaam daahir imaam maxamuud imaam cumar iyo ugaas maxamuud cali ugaas nabadoonada beelaha mudulood ayaa waxay uga mahadceliyeen dhalinyaradan kaalinta ay ka qaadanayaan howlaha dib u heshiisiineed dhalinyaro ay waa mahadsan tihiin ilaaha mahad leh inaad soo safarteen isoo qaabaqaabiseen xoolo geel weynha keenteen juhdigan iyo wajiidan quruxda badan keenteen waa idinkaa u mahad celinaynaa dadkiina iyo maaragtay dalkiinaad u shaqayseen waajibkiinaad gudateen waxaan rajaynaynaa maaragtay inaad naga gaarsiisiin dadkii aad mataleyseen ood ka timaadeen gudaha iyo dibadda meel kastay joogaanba waxaana ilaahay ka baryaynaa insha allahu tacaala in oo ilaahay uu nabadda noogu dhameeyo gaashe aan ka liidin iyo gusuurida lagu cun lahayna waa keeneen waana ka guddoonnay madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaaw xuseen oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu kaga mahadceliyey dhalinyaradan sida ay usu soo xilqaameen islamarkaana ay ku soo gaareen deegaanka iyaga oo doonaya in ay ka qayb qaataan howlahan dib u heshiisiineed waqtigooda iyo waxdheefkooda isugu soo diray siday u taageeri lahaayeen gogoshaan nabadeede halkan taalo beelaha walaala lagu heshiisiinaayo iyo guud ahaan inta goobta ku sugan waxaan ku salaamaa salaamta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam waa ka mahad celinaynaa dhallinyarada safarka dheer u soo gashay siday u ogaa lahaayeen xaaladda ka jirto deegaanadan siday u dhiiri geli lahaayeen gogosha nabadeed ee dadka dhaqanka ee duubabka ugu horeeyaan ay muddada dheer u joogeen oo saddexda bilood dhan burka dirimeed inay taageeraan gogoshaas wax dheef ku taageeraan waqtigooda ku taageeraan waxaan leeyahay ilaahay idinka abaalmariyo waadna ku mahadsan tihiin madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed oo gogoshan fure u ah ayaa waxa uu sheegay in dhallinyaradana ay doorkooda ka qaadanayaan howlaha dib u heshiisiineed isaga oo kaga mahadceliyey soo gaaritaankooda deegaanka burka dirneed waxaana uu sheegay in howlaha nabadeed ee halkan ka socda ay marayaan meel gabagaba ah waxaa la dhihi karaa dhowr ay u qaybsameen kuwa hadda si qabiil isu dilaya oo aad aragteen iyo kuwo kale oo diinta ilaahay ka been sheegay oo dadka diin u dilaya iyo kuwo adinkoo kalaa oo wanaagga iyo khayrka ka shaqaynaya marka inaad ka qayb qaadatiin barnaamijkan oo kale muhiim wuxuu u yahay mustaqbalka dhallinyarada mustaqbalka dalka ayuu muhiim u yahay ku mahadsan tihiin waxaana rajaynaynaa dad badan oo idin lamida inay dhiiradaan oo nabadda taageeraan haddaan nabad la helin nolol ma jirto haddii qofkii wax bartay oo gurigiisa iska fadhiisto oo ku mashquulo noloshiisa khaaskaa horumar lama samayn karo marka dadaalka aad samayseen aadaa ugu mahadsan tihiin ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro zikriya axmed muuse tv ga shabeelle
ديغانكا بوركا درينيت قبل كشابيلها دحي.